wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa maanta shaacisay imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee Puntland oo si weyn ardaydu ay uga dhursugayeen. Imtixaanka ayaa sanadka waxaa u fariistay in ka badan 8,000 oo arday oo ka mid ah kuwa wax ka barta deegaanada Puntland, waxaana ay wasaaraddu maanta shaacisay 10 kaalmood ee ugu sarreeya ee imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland. 14 arday ayaa ka soo dhex muuqday 10 kaalmood ee ugu sarreysa, kuwaas oo 3 ka mid ah ay gabdho yihiin, 11 kalena ay yihiin wiilal, kuwaas oo wax ka baranayay dhammaan dugsiyada sare ee ku yaal deegaanada Puntland. Haddaba warbixintan waxaan ku eegi doonaa imtixaanka ay shaacisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, waxa ugu xigi doona ardayda deegaanada Puntland ee maanta imtixaanka loo shaaciyay, iyo sidoo kale caqabadaha haysta dhalinyarada Puntland gaar ahaan kuwa waxbarta. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa maanta si guud u shaacisay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland, waxaana kaalinta koowaad ka galay Cabdiraxmaan Warsame Cali Xasan oo ahaa arday dhiganayay dugsiga Bareeda oo ku yaal degmada Bareeda ee cirifka bari ee Puntland, gaar ahaan gobolka Raas Casayr. Bareeda dhowaan waxay ahayd degmo qabsatay baraha bulshadu ay ku xiriirdo iyo warbaahinta kadib markii markab ciidamada ammaanka Puntland ay halkaasi ku qabteen. Warka hadal haynta leh ee degmada Bareeda ee markabkaasi kadib, maanta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa shaacisay in ardayga ugu sarreeyay guud ahaan deegaanada Puntland uu ka soo jeeday degmada Bareeda ama ka mid ahaa ardayda wax ka barta degmadaasi. Bareeda waa mid ka mid ah degmooyinka dhaca cirifka bari ee Puntland, waxayna leedahay kheyraad dabiici ah oo eebba ku galaday, dadkeeduna waa kuwo u badan kalluumaysato iyo sidoo kale xijiyeysato. Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ah ardaydii u fariisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland inuu galo kaalinta koowaad isaga oo ku sugan degmada Bareeda waxay ka dhigan tahay dadaal aan la soo koobi karin iyo rajo mustaqbal oo ah dhulka ka fog laamiga. Gobolka Raas Casayr ayaa ka mid ah gobollada Puntland ee aysan gaarin adeegyada dowladeed ee muhiimka ah, waxaana ay dadka deegaanadaasi si weyn dowladda marar kala duwan ugu baaqaan inay helaan adeegyo dowladeed oo wadooyinku ay ka mid yihiin. Balse Cabdiraxmaan iyo saaxiibadiisa waxbartay ayaa ka mid ah dadka uu gobolku sida weyn u sugayo. Natiijada maanta ay shaacisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo ka kooban 14 arday oo wada galay 10 kaalmood ee ugu sarreeya dugsiyada sare ee Puntland, waxaa ka mid ah waxyaabaha xiisaha leh ee ku jira in 3 gabdhood oo kaliya ay ku jiraan 14 arday, taasoo hoos uga dhacday natiijadii sanadkii hore ay shaacisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Dhinaca kale, waxyaabaha sida weyn isha loogu hayay waxaa ka mid ah sida ay gobolladu u kala qaybsanayaan 10 kaalmood ee dugsiyada sare ee Puntland kuwooda ugu horeeya galay, waxaase maqnaa gobolladii ugu saameynta badnaa kal hore. Gobollada Puntland marka la joogo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland, gobolka Bari ahna kan ugu weyn ee deegaanada Puntland ayaa ah kan tirada ugu badan ka helay ardayda, waxaana 8 arday oo ka mid ah 14 arday ay ka soo jeedaan ama ka soo baxeen dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Bari. 5 ka mid ah ayaa iyaguna ka soo baxay gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ardayga kaalinta koowaad galay oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan ayaa isna ahaa kan kaliya ee ka socday gobolka cirifka bari ee Puntland ee Raas Casayr, ahaana ardayga kaalinta koowaad ee galay dugsiyada sare ee Puntland. Gobollo saameyn ku lahaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland oo ay ka mid yihiin Mudug, Sanaag iyo Highland ayaa sanadka ka soo muuqan kaalimaha sare ee imtixaanka ay shaacisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. In ka badan 8,000 oo arday oo sanadka u fariistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland ayaa badankood hadda u gudbeen jaamacadaha ku yaala Puntland iyo kuwa bannaanka ah, waxaana sugaya hayaan dheer oo waxbarasho, halka dalkooduna uu yahay mid u baahan sidii ay isbeddel uga samayn lahaayeen. Dad badan oo falanqeeya arrimaha waxbarashada ee deegaanada Puntland ayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland marar kala duwan u jeediyay in ay soo kordhiso xarumo lagu barto farsamada gacanta iyo xirfadaha dhalinyaradu ay xilligan u baahan yihiin ama deegaanada Puntland wax weyn ka bedeli kara. Arrintaas ayaa marar kala duwan loo jeediyay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, balse weli waxaan jawaab ka imaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland.
imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland ee ay maanta shaacisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa imaanaya xilli dhalinyarada Puntland ay wajahayaan caqabadihii ugu badnaa ee shaqo la'aanta iyo fursad yarida ka jira deegaanada Puntland ayna qaybtood halis u geliyeen naftooda sidii ay ugu tahriibi lahaayeen qaaradda Yurub. Sanad kasta waxaa jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee Puntland ka baxa kumanaan arday kuwaas oo aan helin fursadihii dowladeed ee ay u baahnaayeen, balse waxaa hadda si weyn looga dhursugayaa fariinta shacabka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo dhowaan ka hadlayay kalfadhiga baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in ay qaadayaan mas'uuliyadda dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa deegaanada Puntland ee halista galiya naftooda sidii ay isbeddel nololeed ugu samaysan lahaayeen qaaradda Yurub, kuwaas oo qaybtood ku qarirmay badaha u dhexeeya dalalka Afrika iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Waxaana madaxweyne Deni weli laga sugayaa jawaabta ah waxa ay u qabtaan shacabka Puntland gaar ahaan kuwa waxbartay oo ah dhalinyarada ugu badan ee naftooda biimeeya.